بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بخيارتا هو ذا نغلا سعطا كسر رواد دا وضي يالور بحنان واحد لين هدوان لين وراركي ودن بي سوماليا قضا بضاد وركينا مغلي دون تان هدوان لين مانا وحاكا من دون دون دولة دا فدرالكا سوماليا ايا هو ذا اما ديس ابل قلب yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeyso maalinimadii shalayto lagula <laughs> xidhiidhay diyaarado marayay hawada sare ee soomaaliya kuwaasi oo la sheegay in dadkii la xidhiidhay ay khatar geliyeen socodka diyaaradahaasi oo layman khaldan ama aada isugu dhow lagu amray in ay qaadaan dowladda soomaaliya tallaabo aad u adag ayay qaaday sida ay ugu suurto geli karto ama ay ugu suurto gashayna faah-faahiin ayaynu ka bixin doonaa iyadoo sidoo kalena amar culus ku soo rogtay diyaaradaha ka iman haya imaaraadka carabta iyo waddanka etoobiya abwaano uu ka mid yahay abwaan cabdiwaaxid gamaadiid ayaa la sheegay in ay ku biireen ururka al-shabaab kuwaasi oo gaadhay sida dadka qaar ki ay sheegahayaan magaalada julib oon filaynay in ay tahay ogoobta looga arrimiyo ururka al-shabaab ee ka dagaalama soomaaliya waxaa la socda abwaano ilaa iyo saddex a sida ay wararku sheegahayaan waxaana ka horreeyey abwaannegeeye abwaanegeeyena waxaa kasii horreeyey aadan sunno nin la yidhaahdo dhalinyaro badan iyo oo u badan weliba abwaaniin ayaa u dhaqaaqay dhinaca koonfurta soomaaliya kuwaasi oo muuqday inay u dagaal doonan hayaan iyadana faahfaahina ayaan ka bixin doonnaa dowlada wadanka turkiga ayaa sheegtay in ay difaacayso soomaaliya ayna u taagan tahay difaacida xorriyada soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo ay sheegtay qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkana ku maqli doontaan auu alydmo taarikhduka februari sanada waana habeennimo jumcoa kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsann nu kubilno haddii ugu horreynbaa daawadayaalaynu ku bilowno sida aynu la soconno maalinimadii shalayya maalmihii lasoo dhaafay khal khal ayaa ay gashay hawada soomaaliya kadib markii la isticmaalay qalab a midka lagula xidhiido diyaaradaha maraya hawada oo yaallay magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan qalabkan yaallay hargeysa ayaa waxa ay yaallaan magaalooyin kale oo soomaaliya ka mid ah ayadoo diyaaradaha caalamiga ah dowladda soomaaliya horey ay u fasaxday una ogolayd in ay ka degaan magaalooyinka hargeysa boosaaso iyo kismaanyo oo ka mida soomaaliya dhammaan magaalooyinka diyaaradaha caalamiga ay ka degayeen ayaa waxaa yaalay qalabka shalayto ay somalilan adeegsatay ee lagula xidrhiidray diyaarada maraha iyo hawada sare waxaana ay ogolayd soomaaliya in diyaarado caalami ah ay ka degaan garoomadaasi iyaga oo aan soo marin magaalada muqdisho ay ka degaan ayna ka duulaan sida caadigaa inta badan diyaaradaha waxaa laga hagaa lana ogol yahay in ay ka degaan caasimadaha waddanka iyada oo markaasi caasimadda ay ka degaan ee laga kontaroola halkaasi kadib meeshii kale ee wadamada ka midka ay u sii duulahayaan u sii socda amaba waxaa diyaaradaha haga oo si toosa ugu shaqeeya dowladda federaalka caasimadda ayaana laga hagaa oo xidhiir iyo wax walba lagala sameeyaa balse arintan horay u jirtay ayaa ahayd mid dowladda soomaaliya ay fududaysay duulimaadyada caalamiga ah si magaalooyinka waaweyn ee bulshada ama bobleyshinka badan ay ku nool yihiin ay uga degaan haddana go'aamo cusub ayaa dowladdu ay soo saartay oo ku aadan diyaaraduhu meelaha ay ka degi karaan iyo weliba cidda la xidhiidhaysa iyo goobta laga hagayo ugu horreyn dowladda federaalk soomaaliya een xidhiidho ay la sameeyeen warbaahinta qaarkood hay-adda duulista rayadka ah ee soomaaliya ayaa waxay u xaqiijisay in gebi ahaanba dhis abal laga dhigay qalabka maalinimadii shalay to garoonka hargeysa laga adeegsaday ee lagula hadlay diyaarada maraya hawada sare kuwaasi oo loo sheegay in uusan shaqayn haynin garoonka magaalada muqdisho oo ay, ay, ay ku sii jeedeen diyaarado ilaa saddexa oo ay ku jirto diyaaradda qatar airways waxaana diyaaradahaasi ku imaaday khalkhal waxaana la sheegay in diyaaradaha loo sheegay qaar ka mid ah in ay maraan layman isku dhow taasi oo khatar badan gelin kartay diyaaradahaasi iyo dadka saaranba khal khal culus ayaa maalinimadii shalay to hawada soomaaliya ka jirtay ayada oo howada soomaaliya ay ahayd isteebka ugu sareeya markay noqoto dhinaca isticmaalka hawada ee caalamka oo nombr ama e ay kaga jirtay markay noqoto seefsanida ama nabadgelyada hawada wadanka markaasi la mar hayo ayaa maalinimadii shalay to arintii dhacday waxay sababi kartay in arintaasi isbedel uu ku imaado oo ay ku sameeyaan hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan duulimaadyada dunida ee ekawa loo yaqaano kadib markii ay imaaday in hawadii soomaaliya uu khalkhal soo kala dhex galay

markaasi burcada oo meel ku dhuuman haya ma ogin laakiin dowlad iyo system shaqaynhaya in ay adeegsadaan system khalkhal gelin ah

your are dhammaantood hawo kasta oo diyaarado duulimaad caalami ay isticmaalaan hay-adda iyada ayaa maamusha wixii intaasi kasoo harana wadanka ayaa la maamula marka arintaasi in ay ku noqon karto dacwad adag ayaa suurtagal ah sida dadka aqoonta ula ay sheegahayaan somalilan haddaba qalabkaasi shalay tooddha isticmaalay oo yaalay garoonka hargeysa sidoo kalena yaalla garoomada kismaayo iyo boosaaso ayaa ayagana disabal dowladdu ay ka dhigtay waxaana dowladdu ay ka siibtay ama hay-adda duulimaadyada rayidka soomaaliya ay ka siibtay codadka xidhiirhka wada shaqaynta iyo turjumaadda ee ku rakibnaa markaasi qalabkaasi yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa haddii qalabka uu yahay mid lagu wada hadlayo oo cid lagula xidhiirhayo waa cid kasta oo koorhka markaasi haysato oo mas-uuliyadda u sareysa leh si dhibyar hawada uga saari karta waxayna dhamid tahay telefonka adiga aad haysato shirkada iska leh hadii ay noqoto leynka kugu jira ama simikarka inay shirkadaasi faiisiso sida ayugu hib yrtaywdaraaan maraadbawyaay wax isgaasiin ah islamarkaasina ku shaqaynhaya koodka somaalia oo xamar hoostaga waa ay dhib yar taayimarala faiisiyo oo day laga dhigo waxaana xoguay sheegayaan in wadamada qaarkood ay somalilan ka caawinhaeen arintanocaasi a eealaydhadahatar ku galeen diyaarado isticmaalayy hawada somai ما هسي كده ليس أي شيء إن أي كسر ركتي ديارة ذه كإيمان هي إثيوبيا إيه إمارات كعرب تبندو لوان أيار على شيء إن ديارة لو جشك يا إن هو بدو أدير إمارات ككإمارات لجأ ليه hawada soomaaliya markii ay soo gashay sidaa xogo hoose oo badan ay sheegayaan diyaaradaha wadamadaasi ka iman haya ayaa amar lagu siiyey in la ay la soo xidhiidhaan garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho oo halkaasi laga hago islamarkaasina la xaqiijiyo diyaarad kasta waxa ay waddo iyo xaaladaha la xidhiidha imaashiyaheeda hadda markii hore waxaa laga hagi jiray garoonka hargeysa diyaaradda hargeysa ka soo degaysa laakiin hadda hagitaanka ayaa la sheegay in uu noqon hayo garoonka magaalada muqdisho marka laga tago wax yar oo tashiilaad ah haddiiba

mrdkcarabta intaasi dawadayaal haddii aynu sidaasi uga gudubno dhinaca kale koonfurta soomaaliya waxaa soo gaadhay dhallinyaro ama raggi dhowr ah oo la sheegay in ay ku biireen ururka al-shabaab kuwaasi oo ka imaaday hargeysa ama waqooyiga soomaaliya waxaa u dembeeyey oo hadda warbaahinta ay tabinhaysaa in abwaan cabdiwaaxid gamaadiid oo ka mid a abwaanada aadka looga yaqaanay somalilan iyo soomaaliyaba ay tageen koonfurta soomaaliya gaar ahaanna ay iska dhiibeen deegaanka lagu magacaabo ama meesha markaasi al-shabaab xarunta u ah ee jilib layidhaahdo abwaan cabdiwaaxid gamaadiid keligii ma usan ahayn sida la sheegay waxaa la socday ilaa iyo saddex kale oo dhalinyaro ah oo iyaguna qaarkood abwaanna yihiin waxaa abwaan ahaa oo la socday ninka lagu magacaabo jamaal cabdiraxmaan aadan oo magaciisa aad logu yaqaano uu ahaa samakaab nin dhallinyaro ah oo abwaan ah ayaa asaguna u ahaa labadaasi nin iyo weliba laba kale ayaa la sheegay oo iyaguna inay abwaanayiin ay u badan tahay in ay gaadheen julib waxaana ay daba socdeen abwaanegeeye cali khaliif oo asaguna ilaa iyo dhowr bilood saddex bilood ama ku dhowaad ku sugnaa koonfurta soomaaliya asaga oo warbaahintan la hadlaynaya si rasmi ah u sheegay in uu ku biiray kooxda al-shabaab amwal cabdiwaxid gamadiid ehelkiisa oo maanta warbaahinta ama tv-ga horyaal tv lagu magacaabo la hadlay ayaa sheegay inay sidaasi u badan tahay ninkaasna ay u arkaan inuu ku biiray kooxda al-shabaab nin dhallinyaraah oo halkaasi ka hadleeyey ayaa sheegay inuu abti runa u yahay islamarkaasina arimahan uu ku ogaa oo marar badan uu kala hadlay oo ay aad uga doodeen oo weliba doodii ay kusii kala fogaadeen sidaas darteedna hadii hadda talefanadiisi o dhan ay dansan yihiin fikradiisana aynu ogeyn lana sheegay inuu dhinacaasi aaday waa ayska caddayin uu u tegay kooxda sidaas ayuu yidhi nin dhallinyaro ah oo ka hadlayey arinta la xidhiidha in la waayay dhallinyaro aaday koonfurta soomaaliya oo uu ku jiro abwaan cabdi waaxid gamaadiid iyo abwaanka kale lagu magacaabo jamaal cabdiraxmaan aadan samakaaba intan ama raggan hadda aynu sheegeyno waa raga caanka ah ee la yaqaano ee baraha bulshada isticmaale ee gobayadooda iyo sugaantooda meel walba ay taalo dadka qaarkood waxay sheegaaan indhalinyaro badan ooka timaaday dhinaca waqooyiga ay ku bireen kooxda a-shabaab lama yaano sababta ka dambays rag waxbartay aqoonyaamiin iyo abwaaniin sida ay hadda xiligan ugu birhaan kooxda ashabab ygoo ibadanookamisnseegin sababta ay usocdaan amaba ay ku dooranhayaan tallaabooyinkaasi abwaan cabdiwaaxid gamadiid ayaa dhowaan lagu xidhay maamul goboleedka puntland waxaana soo daayey sannada ka sa hor ayay ahayde suldan cabdulqaadir oo ahaa suldaanka guud ee somalilan oo asagu markaasi ku hagoogtayd axmed suldan cabduqaadirin loajir maleal naat suldg ee somalilan ayuu ahaa asaga ayaa kasoo daayey abwaandi abwan cabdiwaaxid gamadiid oo somalila oo puntland ay u uh, haysatay in uu uh, yahay al-shabaabnimo kadibna suldaankaasi ayaa ku hagoogtay sidaasi ayaana lagu sii daayey oo hadda arintan ar ayaa markaa muujin haysa in ninkan tuhunka ama wax ay puntland u haysatay uu ahaa wax run ah uh, oo uh, uu uh, ku jiray si kastaba lama yaqaano jannada ay usoo doonanhayaanamajahaadka ay usoo donanayaan koonfurta soomaaliya waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in beesha dir ay madax ka tahay kooxda a-shabab islamarkaasina ay u arkaan dowlad iyagu ay leeyihiin in ay tahay al-shabaab sida uu horay usheegay boqor cismaan o maxamuud buurmadow oo mar uu muqdisho imaaday isagoo la wareysanayiaaday laba dowladood ayaa ka jirta dalka amakoonfurta soomaalia labada dowladood mid ayaanu anaguhaysana oonxukunaayoica ay samaynhayaan dadka ka soo jeeda waqooyiga ayaa muujinaya inuu wax gaar ah jiro oo ay kooxda la qabaan amaba ay ku taageersan yihiin haddana khatarta jirta ayaa ah in dhallinyarooyinka ka imaada dhinaca waqooyiga lagu sameeyo dhowris gaar ah oo dowladdu ay aad u ilaaliso oo danahoodii ay u suurto geli waayi karto inay ka gutaan koonfurta somaaliya intaasna haddaan saasi ku dhaafna dowladda waddanka turkiga ayaa sheegtay in ay difaacayso xornimada iyo madax banaanida soomaaliya madaxweynaha waddanka turkiga mudane rajab dayib urduqan oo ku sugan kaahira ayaa waxa uu ballan qaaday in ay difaacayaan madax bannaanida soomaaliya urduqan oo dalkiisu heshiis difaac u la galay soomaaliya ayaa waxa uu yidhaahday waxa aynu wada hadalnay libiya soomaaliya iyo sidoo kale suudan waxaanuna ku heshinay ilaalinta xornimada iyo midnimada dalalkaasi waxaanu si buuxda u taageersannahay midnimada wadajirka dhuleed iyo nabadda saddexdaa dal ee aan walaalaha nahay ayaa uu ku sii daray hadalkiisa booqashada urduqan ee waddanka masar oo iman haysa laba-iyo toban sano kadib markii uu xumaaday xidhiirka labada dal oo dhowaanahanbaa soo hagaagayay ayaa ka hadlay waddamada ay xulufada yihiin iyo kuwa kale ee islaamka ee dhibaatooyinka ku dhex jira waxaan go'aansannay in aan kordhinno xidhiirhka aan la leenahay masar heer kasta oo ay tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka ayaa sidoo kale uu yidhaahday dowladda waddanka turkiga ayaa horey u sheegtay intii uu soo baxay khilaafka xooggan ee badda la xidhiira udhexeeya soomaaliya iyo etoobiya in ay garab taagan tahay soomaaliya ayna biyaha soomaaliya ka difaacayso cadow kasta oo kusoo duula oo dowladda soomaaliya ay raali ka tahay ina laga difaaco horey ayaa wasiirka gaashaandhigga ee turkiga iyo madaxweynaha turkiguba ay u sheegeen soomaaliya maadaama hadda ayna isku fillayn in ay iyagu u joogaan aanan baddooda iyo berrigooda midna la bililiqaysan karin ayna taasi kaliftay in ay soomaaliya iyo turkiga kala saxeixdaan heshiis deg deg a kaasi oo u muuqday in ay loo sharciyeynhayey dowladda turkiga sidii ay u difaaci lahayd haddii la isku dayo in badaha soomaaliya etoobiya ay soo gasho warkeennina intaasi ayuu ku hogaya waxaaynuo ballana hadduu alla cidmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kaleay soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakat